taageerayaasha xisbiga talada dalka ayaa kulmiye ayaa munaasabad culus ay ku taageerayaan midowga xisbiga kulmiye iyo soo afjarida khilaafkii xisbigaasi ayaa lagu qabtay hotel dheer ee magaalada Burco munaasabadani ayaa ahayd simig iyo miisaan la loo soo gaasimay waxana guud ahaanba xafladani ka dhaxbabanay calanka muuqa dheer ee astaanta oo xisbiga kulmiye kana kooban labada midab kuwaas oo taageerayaashu ruuxaya si dareen leh guud ahaanba maamulka gobolka kuwa degmada Uqaal Salaadin Haween dhalinyaro iyo martiraf kale ayaa ka soo qayb galay xafladani gudoomiyaha gobolka Togdheer gudoomiye ku xigeenka duqa degmada xogayaha fulinta dawladda hoose Burco iyo xilibanada degmada ayaa aragtay isku mid ku taageeray iyagoona hambalyo u diray gudigii turxan bixinta madaxweynaha Soomaaliland oo magacaabay kuna guuleystay dhameystirka حسب وينو حسب الديمقراطية هاي دودي كرام والهابي كرام وحفلاتي كرام عرمها اسكو قبان كرام كان هشيم كرام هاي حسب الكلمية الموجي وحفلة يا حسب المعارف يدين فردين إلى تتن قران ولي إلى قنبية البشد أي قيمة كسامي ليسو مدحوينا أقرب مغير وقتي ويا هينا انتي سؤال اللي انت تتنك هو قبط بطلع حسب وقلنا دخل كيس وحوي إن لو وضح الله لا ضوضه لكن أنا كلاتي وأقول عمليان إن قد دي هي رقي كشقي إسسودوين تا أراد كل يد حس وكنت يوحل وفرحة وهبين إيدان زوجة المامي وكسيد برصة عقبت المامي حسب بيغن كل يد حزب الحاكم كا وحزب آدي أضم بلارن وكو أفرت الدافود إسرومالي لان أي كوضا موضان ودم مغرادي دي ستهاي متطبح وحلارة كا كصور هاي وانتاق يرسل هاي وارقوان عوان خوش في عي هاي وارقوان تلقو صور هاي وانا نرجين نهدينا هاي في اللي بو وحي كتن بيهنا يعني خلاف يرانين يوم دفعون وصار يلي صراح جرسي way soo keentay in la inta dalac lahay inay soo keento maanta iyo umida la soo afjaray ee hadalna taas aan u maartay xaqda ku saabsantay ee waan u xambaareeyayna saraakiil sarsare oo kamid ah xisbiga kulmiye ee gobolka Togdheer garabada kala duwan ee haweenka Uqaal iyo dadweyne kale ayaa iyaguna guul ku dayasho mudan ku tilmaamay arintani waxa uu caawa taageerayna guddi khilaafaadka xalinta khilaafaadka xisbiga kulmiye ugu magacaabay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayo waxaan leenahay hambal iyo hambal iyo hambal iyo laakiin waxa weeye kulmiye horta kii kala tagay maye maya kulmiye kala tagay maye horan uu kala tagin maanta ma kala tagayo runtii waxaan mahad ballaarin soo jeedinaynaa marka ugu horeysa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayo asalahay khilaafaad kii ka dhexeeya xisbiga kulmiye oo soo dhamaaday waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa gudaha khilaafaadka oo kurba kurul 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 laga jirtay ay khayraad siiyeen munaasabadani ayaa ku dhamaatay jawi wanaagsan iyo raynrayn ay ku damaashadayaan haweenka xisbiga kulmiye ee gobolka Togdheer Absaq Far Abdullahi TV-ga qaranka Soomaaliland Burco